warsaxaafadeed ka soo baxay baanka dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa u dhigan sida tan baanka dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo ka duulaya xeerka baanka dhexe xeer 54/2012 farqadiisa koowaad iyo labaad oo baanka dhexe awood u siinaya inuu suuqa ka saaro isla markaasina uu burburiyo ama uu gubo lacagta aan habooneyn ee jaxjaxantay ama duugowday qiimaheeduna dhacay haddaba markaan arkay warsaxaafadeedkan culayska dhaqaale iyo midka caafimaad ee uu ku hayo oo baanka dhexe iyo shaqaalihiisa markaan tixgeliyey soo jeedinta guddida horumarinta baanka dhexe kuna taariikhaysneed 17-ka bisha 6-da 2020 kuna saabsaneed burburinta lacagta aan habooneyn markaan arkay soo jeedinta qaybta qasnada dhexe ee ku taariikhaysneed 20-ka bisha Febraayo 2020 ee ku saabsaneed fulinta burburinta lacagta duugowday markaan helay guddida sare ee agaasinka baanka kulankoodii u qabsoomay 15-ka bisha Febraayo 2020 waxaan go'aamiyey inay maanta ay taariikhdu tahay 23-ka bisha Febraayo sannadka 2020 in la burburiyo lana gubo nadharka 5-ka shilin, 10-ka shilin, 20-ka shilin iyo weliba 100-ka shilin ee duugowday warsaxaafadeedka ka soo baxay baanka dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa ku saxaaxan guddoomiyaha baanka dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland Cali Cabdillaahi Daahir Xamse Cawke Sahan TV Hargeysa.